كلن كان قد شرفتها يا وحا لغو تاقير يي حلبانك عصوب شرماكي أحمد فارح كولومبو او شالي لو داري ينو كمد نغضو بارلمان كير شبالي حلبانك عصوب ايا بدل يا بوس كبانان بارلمان كير شبالي وغري يقود انتي مرحوم حلبان محمد أحمد فارح كولومبو او ولا لا حلبانك عصوب كلن كان لغو تاقير يي حلبانك عصوب ايا وحا كسو غيب قلي dhalinyaro wax garas soo doono odayaasha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu horeentii waxa kulanka qaday sharafta ka hadlay qaar kamid ka soo qayb galayaasha isugu jira dhalinyaro odayaal iyo wax garad oo dhamaantood taageero u muujiyay xildhibaanka cusub waxayna alla ugu bariyeen in xilka cusub ee loo hadmaday si hufan u guto waajibaadkiisa iyagoona u mahadceliyay cid walba ka gacan siisay in xildhibaanku ku soo biiro baarlamaanka Hirshabeelle kun jeer soo dhawow raaliban ka nahay waxay intayna Allah u naxariisto walaalka Allah u naxariisto aba Allah u naxariisto inay xilibaanka cusub mariya 23 waan ku soo dhaweeyneena xafladan mid ka weyn waan ka soo weynaa ila noo timaadana waan rabnaa insha Allah ibn Ilaahi kariim sidoo kale hankaaga ku jiro hankaagu sa hadhaafo hankaagu hadhaafo midan ku sala kala haadin ma kanana aan kala hufin hoggaan daacada laga raba mid kale inta alxamdulillaah naxariistii janna Allah siiyo اكس حلبان محمد احمد فرح كولومبو نحرست جن الله سيو يا وهم كره هم بلين ان هلكان انغو اه نبدون يوسف شيخ نور فود عد سو دو كي دلكي سددكي سي دينتي سانفا الله كدغو وعن هلكان هم بلين يا ولالكيغا ام حلبان كان شرمارك احمد فرح كولومبو حلكا ما عندي شرح لو داري حلبان نمدا dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kuma tali doono baasha afar maqane hambali ayaan leeyahay walaalkayga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ex xilibankeenii hore xiliban maxamed waxa leeyahay jannatul firdaws ilaaha ka waraabiyo xilibankeen cusub waxaan ku leeyahay markii hore hambaliyo waxaan ka midnahay dhalinyarada afar maqane waxaan jecelnahay insha Allah inaad noo horseedo doonto mustaqbal fiican xiliban sharma arke xiliban ku soo dhawaaw hoosh lagu dhiibo hol fudud ma aha umad baa kaaga horreysay nin walba wuxuu galay wuxuu gudaa anaga waa ognahay yaraadkayna ugu qoran yihiin kii la mahadiyo oo dalkiisa iyo diintiisa anfaca allaha ka dhigo waxaan halkan uga mahadcelinaynaa ajir iyo xasanaad khayr allaha ka siiyo xildhibaanadii iyo aqoonyahanadii iyo waxgaradkii uu u sarreeyay ugaasare xasan raage oo ka shaqeeyay in maanta booskii uu ka geeriyooday xildhibaankii hore ex xildhibaan maxamed faarax ay maanta geeyeen xildhibaanka cusub sharma arke axmed faarax kolombo runtii waxaan uga mahadcelinaynaa xildhibaan macaane xildhibaan maxamuud shacali oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaan uga mahadcelinaynaa nabadoon xasan xuseen abay xasan jiis oo johar ku sugan runtii qeyr allah ka siiyay nabadoonkaas dadaalka fara badan uu sameeyey in kursigaasi lagu fadhiisiyey sharma arke oo ugu horeeya ugaas cali ugaas xasan ugaas raage mahadiyaha ka gaadho aad u dadaalay iyo waxa kale oo si gaar ah ugu mahadcelinayaa nabadoonka beesha kuusane nabadoonka baadin waxa way waxaan u hambalyeynaynaa ninka la yiraaho sharma arke xildhibaanka cusub oo lagu bedelay ilaahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qabo tolkiisa iyo dalkiisa iyo diinta uu roobin ilaahay ka dhigo ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiye ku xigeenkii hore ee arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdiqaadir Maxamed Abwaax oo ka soo qayb galay kulanka lagu taageerayay xildhibaanka cusub Sharmaake Axmed Faarax Kolombo wuxuuna Allah ugu bariyay inuu fududeeyo waajibaadka loo idmaday isagoon u mahadceliyay cid walba ku garabsiisay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Hirshabeelle waa hambalyeynayaa taas arrinkaas horta kow midda kale waxaan tacsi u dirayaa walaalkeen ex xildhibaan Maxamed Axmed Faarax oo uu walaalkeen Sharmaarke Axmed Faarax hadda bedelay tacsina waa u direynaa ayadana laakiin hadda waxaan hambalyeynaynaa walaalkeen Sharmaarke oo aan isleenahay waajibaadkiisa xil culus baa loo dhiibay Ilaahay uu la qaado oo annagana ku garab istaagno kulankan qaday sharafta oo maanta lagu taageerayay xildhibaanka Sharmaake Axmed Faarax Kolombo oo shalay loo dhaariyay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu hordhac u yahay kulan weyn oo xildhibaanka uu kaga soo qayb gali doono magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cabdinuur Cismaan Adan Arays idaacaddii TV-ga caalamiga SBC
بلدويني هذل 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 هذل